السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا سود وهذا فيديو كان مانتا وحواه للدونا دي الله ودله وقرادو جوديجا ماذا حبنان وحسبتها سحرو iyo waxyaabihii mudada labada sano ee u soo qabsoomay waxaan maalin ka soo gudbi doonaa hadii Allah uu dalo ogolaado fiidiyoo ku saabsan wax qabadka iyo barnaamijyada horumarineed ee hadda gudigu ay sameynayaan laakiin inta aan qodobada iyo waxyaabaha gudigu qabtaan aan marka hore aan idin soo gudbin bal aan marka hore idin dul maro warbixin yar oo gudiga ku saabsan gudiga waaxda sportska iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo bulshada waa lafdhabarta kobcinta kartida dhalinyarada xoojinta midnimada bulshada iyo horumarinta maskaxda iyo jirka jiilka soo koraya gudigani firfircoon waxa uu ku suntan yahay dadaal joogto ah hal abuur iyo hogaamin muuqato oo wax ku ool ah muddooyinkii u dambeeyay gudiga waxa uu hirgeliyay barnaamijyo sports oo tayo leh kuwaasi oo dhalinyarada ka leexinayay wadooyinka khaldan kuna hagayay tartamo caafimaad qaba anshax iyo waliba is-ixtiraam sportsku waxa uu noqday aalad midaysa bulshada abuureysana saaxiibtinimo isla markaana dhiirigelinaysa nabadda iyo wada noolaanshaha sidoo kale waaxda wacyigelinta gudiga madaxa banaan ee waaxda saxaro waxay u olayeen in barnaamijyo wax ku ool ah u soo gudbiyaan bulshada sida ka fogaanshiyaha mukhadaraadka iyo rabshadaha dhalinyarada muhiimadda waxbarashada iyo horumarinta ay u leedahay dhalinyarada doorka dhalinyarada ee nabadda iyo horumarka sidoo kale gudigu waxa uu ka shaqeeyay ilaalinta anshaxa dhaqanka iyo wadajirka bulshada gudigan waaxda sportska iyo wacyigelinta dhalinyarada iyo bulshada waxa uu noqday meel lagu daydo laguna faano maadaama ay isku xireen ciyaaro wacyigelin horumar bulsho kalsoonida ay ka kasbadeen dhalinyarada iyo waalidiintana waxay u horseeday inay noqoto mid saameyn togan ku leh bulshada dhexdeeda gabagabadii gudiga qiimaha badan waxa uu mudan yahay bogaadin dhiirigelin iyo taageero joogto ah si ay u sii wadaan barnaamijyadooda iyo dadaalkooda ku aadan dhisinta dhalinyaro maskaxda iyo muruqa ka dhisan isla markaana door hogaamineed ka qaadata bulshada qaybaheeda way saaxiibayaal warbixinta halkaas aan usoo gudubno gudigan waxyaabaha uu qabto iyo baaqyada ay dirayaan waxaa ka mid ah gudigu waxa uu qabtaa qabashada iyo abaabulka tartamada sportska kubadda cagta hadda waxay noqotay meel lagu mideeyo dhalinyarada sidoo kale gudigu waxa uu qabtaa wacyigelin dhalinyaro iyo bulsho oo ku saabsan nabadda anshaxa iyo fogaanshiyaha dabeecadaha halista ku ah dhalinyarada sidoo kale gudigani waxa uu qabtaa soo saarista iyo kobcinta hibada dhalinyarada iyo dhinaca sportska iyo dhinaca hogaaminta sidoo kale gudigan waxyaabaha uu dhalinyarada u qabto waxaa ka mid ah iyo bulshada kaleexinta dhalinyarada dariiqyada qaldan iyada oo loo marayo ciyaar tababar iyo kulamo wacyigelin ah sidoo kale gudigu waxa uu qabtaa isku xirka dhalinyarada iyo bulshada si loo xoojiyo midnimada iyo wada noolaanshaha bulshada sidoo kale gudiga waxa uu qabto waxaa ka mid ah la shaqeynta waalidiinta macallimiinta iyo ganacsatada si loo taageero barnaamijyada horumarineed ee waaxda saxaro waxaa kaloo ka mid ah qabashada tababaro iyo kulamo dhiirigelin ah si kor loogu qaado maskaxda iyo garaadka dhalinyarada gudigu waxa uu qabtaa wacyigelino bulshada dhexdeeda ah qodobka ugu dambeeya oo gudigu qabto waxaa ka mid ah kor u qaadinta caafimaadka jirka maadaama dhalinyarada laga leexinayo mukhadaraadka waxyaabaha qaldan laga leexinayo saas markaa awgeed gudigu waxa uu sameeyay barnaamijyo lagu dhiirigelinayo sida tababaro sports tababaro jirdhis iyo waxyaabo kale ay gudiga u qabtaan dhalinyarada sidaas awgeed gudigu hadduu wuxuu marka baaq u dirayaa gudigu wuxuu baaq u dirayaa kow in la taageero barnaamijyada sportska ee kor loogu qaadayo maskaxda dhalinyarada labo in waalidiinta iyo odayaasha dhaqanka ay garab istaagaan dhalinyaradan kana qayb qaataan hagitaanka barnaamijyada wax ku oolka ah ee loo qabanayo wacyigelinta waaxda in ganacsatada iyo dadku haysta ay ka qayb qaataan horumarinta sportska in bulshada guud ahaanteed ay xoojiyaan nabadda midnimada iyo wada shaqeynta kana fogaadaan wax kasta oo carqaladeynaya horumarka dhalinyarada iyo amniga ugu dambeyn in dhalinyarada laftooda ay ka faa'iideystaan fursadaha maanta ay helayaan kuwaas oo iskugu jira sports qalab sports wacyigelin barnaamijyo waxbarasho iyo waliba in la siiyo waqti ku filan dhalinyarada taas awgeed marka waxaan halkan ugu baaqaynaa guud ahaan dadka degan waaxsutada saxaro waxaa jira rag gudi idin ah kuwaasi oo in muddo ah barnaamijkan soo dharaandhirinayay soo waday maantana heerkiisii ugu wanaagsanaa marsiinayo maadaama isbedel muuqda oo ku yimid degmada Dayniile waxaan rabnaa marka isbedelkaas inaan la jaan qaadno waxaana u baaqaynaa dhammaan odayaasha haweenka dadka wax bartay dhalinyarada in ay ka qayb qaataan barnaamijyada lagu horumarinayo waaxsutada saxaro taas oo in muddo ah aad arkayseen page kan aad ka arkayseen waaxda saxaro
sida marka magaca iyo waliba barnaamijka hadda aad idiin muuqdo loo hirgeliyo waxay u baahan tahay marka dadaal isgarab istaag iyo isbogaadin aad u mahadsantihiin waxaa inoo socda fiidiyoyaal kale oo lagu horumarinayo barnaamijyadan. Asalaamu calaykum.